ururka samafalka toofiq ee ka howlgala gobolada awdal iyo salal ayaa ku dhawaad 22 qof waxay maanta gaarsiyeen deeqo lacageed oo kala duwan deeqahaas oo ay soo direen qaar ka mid ah haweenka gobolada awdal salal iyo gabiley ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Denmark taasoo cadadkeedu ay dhameed 4,379 dollarka mareykanka deeqahan waxay ururka samafalka ee toofiq gaarsiyeen qaar ka mid ah dadka bukaanada ah ee danyarta ee ku sugan gudaha magaalada Boorama waxana madalihii kala duwanaa oo deeqahan ku gudoonsiinayeen ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka toofiq oo ka mid ahaayeen Xaaji Cabdi Qaadir Aadan Nuur Mahdi Aadan Riiraash Hinda Atoosh Aare iyo Roodo Ibrahim Rijaal iyo haween kale oo ka mid ah ururkan samafalka ee toofiq waxana hadaladooda ka mid ahaa saaku waxaanu qaybinaynaa lacag dhan 4,397 dollar oo ka kala yimiday hablaha Denmark jooga iyo inama Zurich jooga lacagtaasi oo cadadkeedu intaan idin sheegay dhan yahay waxaan la joognaa reerkan reer Cabdillaahi waxa ka soo gaaray lacag dhan 350 dollar waxaan u hambalyeynaynaa oo Ilaahay u baryeynaa inuu khayr badan siiyo hablaha Denmark jooga ee lacagtoodaasi u soo huray dadka walaalahooga ee maanta loo qaybinayo maaha reerkan oo kaliya ee magaalada dhamaan ku wareegaynaa laakiin reerkan waa intay ka heleen waxaan haynaa miisaanka xasanaad ka idin ku diray waxaad soo dirteen annaguna dadkii waan gudbiisiinay urka toofiq waan la shaqaynaa maanta dadkani waa dad naxariis Ilaahay ku shubay oo danahoodii gaar ahaaneed yacni dhegay oo adduunyada ku shaqaysanaya aakhiro si ay xasanaad u helaan marka xoogoogii iyo waxay ku dari karaanba waa dad haneeyay weeyaan marka kuwaasaan anaguna ka mid nahay waxaan halkan mahad uga jeedinayaa walaalaha sharafta leh ee reer Denmark gabdhaha reer Denmark aad iyo aad dadoola lagu mahadsantihiin taageerada aad soo fidiseen intaa yarad soo bixiseen wax weyn bay ka bedelaysaa dadka noloshooda عبد الفتاح احمد مقاله بورما